جاهلين مارتي قبيل يقرب كوريبا هراسمت ويجلس كبرتين ديس امريكا يا هي كبرتين يا دي لا يكيد ما هي قرقي قابو لاعبين في حليك Oh, Gary, where's my car? Where's my car? Yeah. Martins. Where are you, Kelly? Martins. I'm not here, Mal. I'm not here, Mal. I'm not here, Jihad. Jihad. Jihad, I'm not here. لعب حطري سواتنا لعب سواتنا لعب $8,000 $10,000 سواتنا يلا هانيو اوكا فرشو قرن قرن لعب Excuse me, sir. This $8,000 I'm taking care for her. Yeah. But I'm taking care. Her home, her food, her shelter. No. Okay. Well, I got the light. $8,000 is here. Yeah, I'm taking care of the baby. It's here. Huh? And I'm going to Ukraine. I'm going to Ukraine. Okay. الماء هلا بتبادي الماء هلا بتبادي الماء هلا بتبادي الماء يا قبل هلا بتبادي أيها الوحي الربان الماء هنا قاتل الماء هنا قاتل بح بالا إيران قصمه كليه كلا بحيان الماء ربان كليه هنا كلا بحال هذا العقد دي اللي باهين العقد نجح هنا بطلة فيرشة قبل ده جوري هذي عنت هذي والنجح ده ما أنا قاعد إن قبل ده هلا داي and بلا ليال and تاليد ما شرتو علماء ما شرتو ضد مذا يصير ما شريان ضد ما ملك الدولة اللي حريرة ما شريان على بهاي مركة إن ما تشري هل نين أو قال الله هل ذكر ما تشري الصومالية والله ما تشري بالله تلا هل نين أو مسؤول يا مركز دورة صدر الربا كونغرس وومن كونغرس مان ست كونسل الدورة وحصل مغلسان من داين إذا ما دورة إنه من دا عضو إذا ما تصير إنه بيجي النجيب يعورين أو تشقين أبدا أن بتبادي وبه أنت إلا بتبادي يدد شال يد أو الله هل قال أردها أنا علمها نجح أنا يسرين وحكى لهم بهن أنا دغالي السنين أنا مسؤول كنا قرينا أنت سلوب بهي ها يا ده هذا هو العقب ما تشدانه قبل لا يتشدانه يلمهد شال يد ماله شعب ماله
jaaliyadaha kala lagu ma dhaco ummadaha kala lagu ma dhaco dadka kale waa laga xishooda dal iyo dibadba Soomaali dumarkii iyo caruurtii iyo dhalaankii ba dayacan xabsiyadii waa buuxaan dhalinyaradii waa daroogo dumarkii inta caloosha loo buuxiyay mid walba saaso kale maaratay ay noqotay guri ma haystaan xanaana ma haystaan culuma u soo gargaaraysa male tinii walba jeebka ku ridaraya dalkii waxa ka taagan waad aragtaan qaska iyo qalalaasaha iyo dhibka iyo barakaca iyo diidmada iyo nabad la'aanta iyo hoog iyo halaag yaa u sheega caawa walaalkay Saciid Dani inaan meeshan ku rafaadsanahay yaa u sheega walaalkay Axmed Madoobe gabadhaan inay hiil u baahan tahay gurigeeda ay joogto yaa u baahan mucaaradka u sheega in dalkii u baahan yahay nabad caruurta iyo dhallaanka nabad inay helaan heshiiya heshiiya anagu idinma kala jecelin ragga Soomaaliyeedow tanana dhibaysa waa ku rafaadnay qurbaha odayaal baan ku noqonnay soddon sanaan qurba joognaa caruur ma haysano oo naga ma haysano oo diintii naga luntay oo ku lunay oo ku qaracanay war ilaahay ka boqoyshii war ku quus qaata ninka aad taqaaneen oo dhintay ilaahay u naxariis tacaali maadi awowga ilaah u naxariis ducadadii u baahan yahay oo ilaah u naxariis ilaahay u su'aasha qabriga u fududee war ku cashar qaat war dadka masaakiinta oo gada iyo meel walba gaajada iyo silica iyo saxariirta iyo oonqi iyo raadka u dhimanahay war idinkaas silicaas badan aw jidan ilmihi wala qaadanaya iyo gabadhii aan wala qaadanaya ilmihi wala qaadanaya adar macana waxa ka dhacay wax ilaahay og yahay ba ka dhacay oo dhab saakinta ilmihi waxa wala qaadanaya adu jida ilmihi waxa sagir ka aha ala qadaya walaal tiriye wadan xamdi hebel saciid oo reer boosaasa ilmihi walaal qadan haya qofki ku hayn lahaa keesali ana qofkii ii hayn lahaa bay leedahay yaa ii haynahay bay leedahay male duma qof haya ma jiraan na lillahi wa inna ilayhi raji'un male aaman male dad hoggaamiye male dad u hadla male inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rag ma jiraan rag ma jiraan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rag ma jiro rag ma jiro bar rag ma jiraan rag ilaahay quraanka ku sheegay رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة مجرى فيه رجال يحبون أن يتطهروا مجرى رغم له من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم qabadhii waa laga qaadanayaa ilmihi dhalinyaradii waa dayacan tahay qurba joogti waa dayacan tahay duur joogti waa dayacan tahay iyo dowlad diidnay nabad diidnay heshiis diidnay war ceebta iska daayi war ragga xaalana door bidayo war ragga madaxdoodii diidayo war ragga dowladoodii diidayo war ragga James Swan iyo maamato hoos galayo war xishooda war ilaahay ka baqa war shacabkii waa baabay war waa kuwa caruurtii gaala qaadanayso war kaniisadihii waa buuxaan war Soomaali Kristiyaan iyo Soomaali Yahuudad arkaysan meel walba TV ya furtay war Ilaahay ka baqa war gabdhaha u daayay guriyahooda idinka soo saaray wa qarna fi buyutikunna guriyahina jooga war gurigeedi adaa ka soo saaray adar fiican adar fiican fiican war gurigeedi adaa ka soo bixiyay war adaa soo qaxiyay war adaa aabaheed dilo walaashay dilo abtigeed dilay oo wax walba sameeyay war hambadab war anaga waan baba la lunay waba kuwaas gabadhii madaxa iyo dhabanka haysto ilmiheed laga qaadanayo wad u jeedaane war baldaaya inta hartay oo hambada ah oo gaajada iyo sicilka iyo oonka iyo cudurka iyo coronavirus dileen war bal in la badbaadiyo dowlad loo sameeyo war baldaaya war ilaahay uga baqa ka yaaba war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaahay ka yaab kalaab haa usbuuraba Britain uu kaado war ilaahay